Soo dhawaada. Soo dhawaada walaalaya.
بسم الله الرحمن الرحيم وايد السلام يا إلهي أباره إنك تشبيه إلهي بقنا برعده يسكون مريو إلهي هاي نوغر قارة آخرية الدنبة أن أباره وحكينا يا وفسقة وحاسد نمدا ومنافقة وخير كي إلهي نكفو قاني وعقدة وأورك آن سكوف يومين إلهي أباره إنك تشبيه أن موش إشوغ مانتا كهالله يا وحوي سو دو ولا ليا ان اللهم صل على سيدنا محمد نمانكي ريقاداد وين نمانكي ريقاداد وين وا بوفنتي اوغو وينيد مانتا هيان و خوغا درينسينيا نمانكا وخا دغ برجيهي قرخي يا ديغي يا دغالكي 30 سنه كو سوقدي با دغ برجيهيو و ادغون با سومالي لانو با سيدا اوغو مقنيه بل سومالي لان بانو تلمامايا مانت دان تودانو تلمامايا نيكا فايسال لايدا فايسال علي ورابي واقاسي كيسي دليوي رونتو شاقا رونتا قيق بوكا غسيتا يا قيق والله بالله واردانتي نتقر تبور هذا هنوغو مشغوليني هنها باريني هنه قد اي حاسد مدى انتا سيكو ديدا يا ميد لايدا هدو جمال محمد عثمان او صحفي او دالصور له والريقة داد وين ويهي حاسد نماذا يا منافقاتو هالكيكا قادي راقو او ماربو وحكوري محاد مقع السومالي لانو الشيقي سابل الهي بانكو قدارشي بالقوف ودن كيسي يقرن نماذا يسي لو ديدا يو كوار رمي الماضي الريان ودن كيسي يقرن نماذا يسي قفل اللي ايها سو قادن ايان درادا انها يستا هادا با راق بادن بان هالكن ما انتكو حصيا او صحافة دماذا حبنان كهدلا oo siyaasiyiinteena dhibaateeya ayaa halkan ku xusaya maanta mid baan dareensiinaya markaa Allahumma salli ala Muhammad waayah sarba leedayo sheekh buu ku qaraabta wuxuu ka soo jeeda caabud waq farmaajay ilmaadariyi waa sheekhooda waa ninka yiraahdaayeen saliid macsariya waxba la ismariya waxa ka sheekeya sheekhooduna waa ka ninka sidaa u hadlaye indhani minowe xuduudkii baa la qaatay waa dadkii Soomaali kala dilay weey afweyna adeero ah waxa uu ka soo jeeda garbahaadley caabud waq tolki magaalada caabud waq leedahdo هل قف با لو ديلا كونتون قف لو ديلا هل قف عداوته هل كي كاده يدقوني مده داد بيشو دي نبادين كاريلا او ديگان كو دي ديسان كاريلا ايوم با سيداي نو سيگيا انكا سعودا كا انكا سعودا
casharka xagga dambeynu ka qaadan doonaa waayahay yaa haday ninkana abwaanguuraa la yidhaah ninkana abwaanguuraa la yidhaah abwaan buu sheegtaayo cid u dooratay garan maayo kana ila daawada cabdimaalik muuse cildoon buu ka hadlayaa bismillaah maanta halkan waxaa isugu yimid dhammaan bahdii saxaafadda sababta isu keentana waxa waaye dhibaato jirta horta marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa ummaddii soomaaliyeed ee aan waxba galabsan ee shalay la xasuuqay ayagoon wax dembiya gelin maalintii ka horreysana waxaa la dilay nin ka mida bahda saxaafadda oo la yidhaahdo maxamed cumar agafey intaas waxaan leenahay allah u naxariiso intii dhimatay inta dhaawacaana allaha badbaadiyo intii dishay oo dhibkaa geysatana ilaahay ha ka abaalmariyo kolleyba ku fakamaayaan adduunka ciddii ku fakataa maalinta qiyaama ayay safakanayn waxay kaloo bahda saxaafaddu maanta ay isugu yimideen saxafiyiin badan oo lagu xiray magaalada hargeysa oo ugu horreeyey cabdimaalik sheekh muuse aldoon maantana waxaa la xiray oo na soo gaartay agaasimaha guud ee t v-ga universal injineer axmed abuubakar iyo agaasimaha t v-ga universal waayahay kana abwaanguuraa la yidhaah abwaan soomaaliyeed buu sheeganayaa haddana siyaasaddii iyo arrimihii somalilan iyo soomaaliya u dhexgelaya cabdimaalik muuse cildoon buu hadlaya waa loo jawaabi doonaa isagana laakiin waxaan idiin sheegayaa reer somalilanow nimankan abwaaniintooda iyo suxufiyiintooda iyo sheekhyadoodu waa daba casaroo maydhan waa dadkaa waalida matelaya haddana dantooday ku wataan dantooda ayay ku wataanoo innagaa burush xaarla ayna marmariyaane ummadda soomaaliyeed inugu diraan waxba ma fahmaysaane waayahay kaanaan ka gudbo ninkana ila daawada haddaba ninkana ila daawada afarmaajo iga gaarsiiya fariin ku socota madaxweynaha fadlan sheergaray si ay u gaarto ujeeddo saldhigga ciidan ee somalilan siisay imaaraadka mudane madaxweyne sidaad la socotid maamulka somalilan wuxuu saldhig ciidan ka siiyey magaalada berbera dalka isu taga imaaraadka carabta imaaraadka iyo dalalka khaliijka ujeeddada ay ka leeyihiin saldhiggan ayaa ah sidii ay uga baqayn lahaayeen yeman oo ay laba sano ka hor ku qaadeen dulaan dhinaca cirka ah dagaalka yeman wuxuu u dhexeeyaa xuutiyiinta yeman iyo cali cabdalla saalax oo taageero ka hela iiraan oo dhinaca iyo xukuumaddii xukunka laga tuuray ee madaxweyne haadi oo garabsanaysa khaliijka yeman waxay ahayd dalka keliya ee carbeed ee albaabada u furay boqolaal kun oo qaxooti soomaaliyeeda markii ay dhacday dowladdeenii dhexe mana istaahisho inaynu uga abaalgudno in laga duqeeyo dalkeenna saldhigga soomaalilan siisay imaaraadka wuxuu ka dhigan yahay in soomaaliya si toos ah ugu biirtay dagaalkaas iyadoo la safan dalalka khaliijka ee sida joogtadaha u duqeeya yeman waxay taasi sababi doontaa in soomaaliya bartilmaameed u noqoto xuutiyiintooda iyo xulifadooda iiraan imana muuqato awood ciidan iyo mid siyaasadeed ee aynu iskaga caabin karno qarnigii labaatanaad ayaynu ku dhexafannay inagoo ah qaran adag oo midaysan dagaalkii qaboobaha u dhexeeyey maraykanka iyo midowgii soofiyeeti kadib markaynu aqbalnay in mid walba markiisa saldhig ka samaysto magaalada berbera ilaa ma aha inaynu ka badbaadi karno dagaalka kulul ee u dhexeeya khaliijka iyo iiraan maanta waynu nahay dal kala daadsan oo u kala qaybsan qabaa'ilo ka xoog badan dowladda dhexe ee federaalka ee fariisinkeedu yahay muqdisho iiraan oo ah dal dunida u caalweeday waxay si joogta ugu hajabtaa haddii lasoo weeraro inay duqayn doonto dalalka khaliijka waayahay dagaalka kugu socdaan kuu sheegayaaye walee nin hurdow hallowday danta hadhowna si looma heli karo intaad qaysho hargeysa iyo burco fadhiisato ayaad tidhaahdaa waxbay nagama qaadi karayaane miidhiyaha dagaalka kaaga socda waa noocaa weeye iyagoo oo sidaa burush xaarla kuu marmarinayo dad arrimahaaga faragelinaya waayahay ninka kalena ila daawada laakiin maanta meel baan saarayaa soo dhowaada oo sheergareeya fiidiyogan maanta taan ku dhigo niman kanana aqaan sirtooda waaya ninkana ila daawada haddaba ninkana ila dhegaysta dhaawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan ku eegayo isbulbardhig ah somalilan puntland galmud koonfur galbeed iyo jubbaland maamulkee mudan in la aqoonsado oo loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan soomaaliya ama dal ka madax bannaan soomaaliya
barnaamijka waxaa ku qaadanaya Soomaaliland oo saara saalada qaliinka ee todobaadka. Anigana waa Daahir Cabdulle Alasu. sheegayaan Soomaaliland bay ku maqan yihiin. Soomaaliland bay habeen iyo maalin 24 saacadood warbaahinta u fadhiyaan, miidiyaha u fadhiyaan oo ay sida u soo eegayaan. Soomaaliland waxay tahay, waxay qabsatay taariikhdeeda waa la og yahay. Laakiin iyagu maxay yihiin horta? Iyagii dad bay wax ka sheegayaan, iyagu maxay yihiin? Taas la isweydiinaya. Waa yahay soo dhawaada walaalaya hadaba. Anu ma gardarni Soomaaliland ma gardarna faragelin af iyo qalin iyo dagaal miidiya abay nagu wadaan 24 saacadood wayna hadal hayaan nasabkayagay caayayaan dalkayagay wax ka sheegayaan qabiilkayagay mar walba isircaayayaan argagixisay nagu sheegayaan bal waxaanu ka haysanay waxa naga daba socdaan maantaan weydiineynaa soo dhawaada waayahay I am sorry, laakiin dadkayga aad iyo aad baan uga xumahay iyadoo sida dagaal loogu jiro oo burush xaar la marmarinayo oo dagaal toos ku socdo oo miidiyaha lagala dagaalamayo oo caalamka lagu dirayo oo Soomaali lagu dirayo ayuunba iyagiina ku oranayaan walaalaynu nahay ayaa waxaas ma jirto laakiin ninkana ila daawada waayahay ninkana ila daawadayna Mala mana naqiya roob dulna badle kararay nidarkiya chaaylki mana unil furay waayahay nikaasina waa farmaajo nikaasina waa farmaajo meeshu ka soo jeeday iyo cid u yahay waad ogtihiin waayahay waayahay ninkana ila daawada waayahay okay daahir cala soo abwaan guure
عقب ما دقن كلا يراه هذا يونيفرسال الشقية فرحان محمد شمعاله اللهم صل على محمد حس الشيخ محمود قال هذا سانكو رينا يا هرت سومالي لامبي وحكة الشيقيان بلافكي وحكة الشيقيان يجو حيهين بان من تدين شيقيان نيكا داهر على سوليرا فرحان محمد شمعاله عقب ما دقى حسن الشيخ محمود وحا اي كسو تشيدان قبل هذا قبل كمدوب يا قبل يا مقدشو أي كسوة جيدان يا قبل كبلد وينه دات كاسي إنك وحي نغا شيغي قبل لدي نين نبدا يساني تولك اليو أو أي ليهين أو نبدي مجرتو أي دقا قبل كمدو قواد رختي هلسونا والجماعة يوحا اسكو هايستا قبائل فربادان بوتلان يا مدو مرك الله اسكو هايغانا قبل كمدو قواحي نقونيسا حبال قبورو أي او نقونيسا بوتلان ninka tuuladiisii dhisan kar waayay ee beeshiisii nabadeyn kar waayay horta inuu cid kale wax ka sheego waayay dar waxa timaada gobolka Hiiraan iyaga u badan beelaha Daahir Cali Sow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farxaan Maxamed Jimcaale iyo Cagma Dhiga iyaba u badan gobolka Beledweyne gobolka Beledweynana dabka lama kala qaato habe waxaan ku yiri maalin walba dhig ba qulqula waxa koox kooxo iyo maxaan ku raa hoggaamiye beeled ba isku dila مقدشو مقدشو ويدن كاركي قرحية ذا كرد عيي وحكا صعودة نين تولا دي سي يدهيغان كي سي نبادين كروايي داد تشادي إنا وحكا الشاقان هرتوا الدقنيمو وحيس ويدين مودن هدبا بيلا همار كاق قبل كمدوك دقا حمر إلا إيه هيران عقلي غيكو قران وايين ورور تماشي نردستا ee ay kula yaabayaan dad tashaday su'aasha idinka la idii weydiinaya waxa xusid mudan walaalayaal maanta beelahi hawiye anigu ma caytamay laakiin taariikh baan sheegayaa beelaha hawiye maanta waxa wan noqdeen falastiiniyiinti $10 bay isku qarxinayaan dhulkoodii waa laga la wareegay marti bay ku yihiin 0.5 bay noqdeen ayaan darada haysata iyo taariikhda ay siyaasad ku leeyihiin waxaad ka garanaysaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta xildhibaan u noqday afweyn inankii wadeerka uu ahaa iyo Morgan Ilaahay baan kugu dhaarshay waxa la yiri muuminka laba god lagama wada qaniino mar itaga Allah hadago mar labaad sadagana aniga dagan taariikhda waxaad xusan tihiin markii umada Soomaaliyeed hilowga iyo galgacalka isku qabtay waxaanu tagnay muqdisho waxaanu la wadaagnay dawlad dadkii oo isjecel ayaa waxa madaxweyne loo doortay aadan abdullah ali aadan cadde oo nin hawiye ahaa maalintii aadan cadde wareejiyay soomaalidu waxa ku mahmaada ninka aad qorigaaga u dhiibanayso waxa loo dhiibtaa nin aad kala noqonayso waxa ay u dhiibeen aadan cadde waa kiis casilay daarood bay gacanta u galiyeen abdirashid cali sharmalka la doortay afweyne waa kii inqilaabay soomaali waxa kala dilay ay maanta halka ay ku kala maqan tahay kala dhigay sababta hawiya lahaa daarood baana kala geeyay umadii soomaaliyeed hadaba haba kala geeyana daarood dan buu wataaye hawiye afweyne sidee buu galay afweyne wuxuu ahaa ninkii dad iyo xoolaba baabiyay hawiye ee dameerkoodii kiishka u tolay dameerkoodii kiish buu u tolay waxa uu ku ganaax jiray xaarka dameerka waxa uu ka madnuuci jiray inay magaalada soo galaan markii dambana uu xasuuqayo dad iyo dunyaba uu baabiyay hadaba waxay ahayd in ay arintaas 10 ugu finlaato 10 inay ugu finlaato hawiyo oo uu sideen ay ka digtoonaadaan dadkii dilay cadawga ku ahaa 10 ugu may filana waxa la yiri dameertu u saayay ku tamarisaaye hadana mar labaad ayaa waxa ay doorteen haddana mar labaad ayaa waxay doorteen Cabdullaahi Yuusuf iyagoo dhiigooda qulqulayo Cabdullaahi Yuusufna wuxuu ahaa ninkii iri tolka intii la yeelay wali cid maan yeelin ee 1 milyan barakiciyey ee 500,000 dhiigooda iyo hantidoodii baabiyey ee intu Maraykan iyo Itoobiyaan u keensaday tarabtarab u laayay hawiyaha buu ahaa Muqdisho maalintay baaba'day waxayd maalintay Cabdullaahi Yuusuf doorteen doqonay dabkaabe dankay ka jirtaa bay dhaxantu ka haysa Ilaahay baan kugu dhaarshay in aanay qanaacad lahayn dadka waxa naga sheegaya ayaan ku tusayaa oo waxaan inagu lixdankii diidnay ee aynu ka dagaalanay iyagu ay qaateen dulmi iyo doqoniimo iyo bahdilaad Cabdullaahi Yuusuf dir qibaal lagaga wareejiyay xilki Itoobiyaan iyo Mareykan buu dalbaday dakan buu ka dhigay
kumay joogin intaas oo kumay tusaale qaadanine haddana raisul wasaarayaal bay u doorteen dadkii dhameeyay gaalka ciya kaalay abdiwali gaas budland markii ay islaayeen qolada mudug dagta iyo budland ee gaalka ciya isku dileen al shabaab ayuu ku shaambadeeyay waxa aanu u adeegsaday drones maraykan buu ku soo hagay iyo gaalo 20 buu ka dilay 10,000 oo dadkaasna uu barakiciyay ya qofku hataanu cadawgiisa iyo nastaxiisa kala garanin waa ayaan darawayay ka kaalay ninka abdi ilaaye la yiraahdo ee kililka shanaad xukuma dowlad deegaanka Soomaalida new police iyo amxaareyntu u soo adeegsaday dadka mudug daga ee xuduudka Soomaaliya koonfurta Soomaaliya Ethiopia 300 oo caruur iyo haweena ayuu ka dilay oo guryahoodii buu ka gubay si arxan daraayntu meedkooga sidaa u safay ayay madax laa kala dhacayeen ilaa xunku xunku dhalay dhulka mayaga lahna waa habar gidir bay hayeen waliba dadka cayirka la yiraahdo Sacad dadka abdi ilaaye sidaa u galay new police ku sidaa u galay inta kumay tusaale qaadane maxay sameeyeen haddana reer dameere joog inaan aqli lahayn baan idiin sheegayay oo afka Soomaaliland wax kaga sheegayaan ayaan darataan idiin sheegayay haddana mar shanaad ayaa waxay doorteen ilaahay baan kugu dhaarsheeyay inankii afweyna adeerka uu ahaa xarmaajo ayay madaxweyne ka dhigteen waxaana la taliyaa Morgan tanna waa tii lagu baabiin lahaa hawiye oo walaahiya siyaasadda socotaan idiin sheegayaaye haddaba ninka daahir cala sawleyra iyo nimanka cagma dhiga leeyra xasan sheekh maxamuud maanta xasan sheekh maxamuud taariikh xumadiis waxa uu xildhibaano noqday inankii waafweyna adeerka waha dhulkoogii martibay ka yihiin waa laga qixiyay tala gacanta uguma jirto tuulo kaliyo nabad oo ay dhisteen ma jirto haddana waxa ayaan daro wax lagu qoslo walaalayaal reer Soomaaliland oo inta dhulkoodii xareysteen ay dhig ku xoreeyeen oo dulmiga iyagu ay qaateen intay diideen hagaajistay dadka maanta tuulooyinkoogii nabadeen kari waayay ee dhulkoodii aan xor ahayn ee dhulkoodii lagala wareegay ee la xasuuqayo ee la baabiinayo inay Soomaaliland wax ka sheegan waa ayaan daro walaalayaal waxa xusid mudan maanta hawiyeenu xamarka qaxayo ma qaraxba wuxuu qabanaya falastiiniyiin bay noqdeen siyaasaddii lala rabayna waa lala helo wallaahi oo bilaahi oo talaahiya haddaba waxaan leeyahay nimanka daahir cala sow la yidhaahdo xasan sheekh maxamuud iyo cagma dhige farxaan maxamed jimcaale suxufiyiintooda iyo fanaaniintooda iyo abwaaniintooda caqli xumadooda nimanka garan waaye waar dhulkiina gobolladiina nabadaysta oo hagaajista oo dhulkiina gacanta ku qabta ee taladii lagala wareegay tala waa marad gaadhi weydii marad garan weydo ayaa dhammaantood Soomaaliland sidaa u soo yeegaya waa nimanka idi godan ee wuxuu ku aarsanaya xasuuqii loo geystay Soomaaliland waxa oranaya waa daahir cala sawiye hawiye dadkii xasuuqay ee baabiyeena waa kuwan u taliya hadaba waxa ayaan daraa nin Soomaali gumaysanayso oo dhulkiisi aanu madax banaanayn oo dhulkiisii marti ka ah oo tuuladiisii dhisan kari lah oo beelihiisii nabadayn kari lah inuu dad tashaday wax ka sheego horta taasaa duqniimo ah hawiye waxaanu leenahay daarood baa idin gumaysta qiimo ma lihidin aqoon ma lihidin karti ma lihidin dhulkiinii baad marti ka tihiin maanta waa idinkaa ka qaxaya shalay dadkiina xasuuqaya idin baabiye baad kabaha u qaadaysaan waxaad noqoteen dameer waxaan leenahay riyaaday dib leeyihiin dabadooda ayay ku qarin lahaayeen afkaad Soomaaliland wax kaga sheegaysaan aad ku soo eegaysaan dhulkiina ku xoreysta daarood isku xoreeya maalinta aad daarood isku xoreysaan markaa Soomaaliland wax ka sheega adar Soomaaliland dadka maanta idin gumaysanaya ee marna idin xasuuqaya marna idin leenaya kiniisaday gelisay waa kuwii macatabka u xidhay meel bay iska saartay anaguna riluntay ma weydiina daarood waanu isnaqaanaa laakiin maanta idinka idin sixreeno siday doonaan idin wadanayaane waxaad ka ogolaateen hawiyow inaad puntland marti ku noqotaan oo kismaayo marti ku noqotaan axmed madoobe nin leedhaaba xukumo oo ogaadeena oo aad ku noqotaan kililka shanaad markay tagaan waxa loo dhiibaa xabsiyaa loo sameeyay nimanka hawiye garowe dhalinyarta hawiye mudu ka timaada cabdiwali gaas intuu ka ururiyo iyagoo 15 jir gaarin ayuu maraykanka u dhiibaa al-shabaab buu ku shaambadaya calaawada ay ka qabaan ilaahay baan kugu dhaarsay waxa la yidhi doqontu waxay leedahay 12 ildhood hal waxay ku eegtaa nasteexiga
هل واحد كويك تعادو جيدا كوب يطبنك كلام نستحيك مردم بين ما أنت رئيس مال لان أيكوس قرمدان وهبين كي حاله هي تجي أن تي أنك أن هروج هلا يلها وارتعرض واحد ربان سول سناج يعين كل كشنات بدلان كسماية مقدشين يسكو حلتان واتامان تلعضي بدلان يقا هستا كسماية يقا حكومة حمر يقا حكومة كل كشنات يدا حكومة بل هوية سيدو دولكي سو قد عصان ايو إساق يوتالا إلان دقوني قيخ ما كعدي إلان دقوني قيخ ما كعدي دام بكي مرمي ما تقان دوغو دهبا كسارني ما تقان دوغو دهبا كسارني مركي دلق ترابي مركي دلق ترابي المدداد السايد دقوني دبكا بي دبكينا واي وا واليهين والله مردن بينا والله مردن بان ناني دي سو قرمانين والله ما انتا دارود أودو ليه يتوبي أمحارة ديبو أيو دبادة قوتا أو كل كي شنادة كسمايا نيكا قبصة ديواني نوغادينا كل كي شنادة يتوبي أنا قدن بيسا بوتلان يتوبي أستقتا حمر واكو واكو قو حكومة وادقيا الله وحنو لان مركة نولكي نحو ريسان واحد نقضين هوية إله يو مسكين كيرنا يقو سودا كوين نيقاهاي دولكو دين تدارود كو معصومين aya dadka diray masaakiinta biyo maalka shabeelada hoose degabay ku haystaan dhulkoodi war dhulka dadkii lahaaba haystay dhulkiina taarood ka dhacsado masaakiinta iska daay Soomaaliland waxaan leeyahay Soomaaliland maalin aad bay xalaal qadatay rag maanta idin gumaysanaya kiniisaday ka haadireen kiniisado mucaatab bay qaateen meel ay galaan markay waayeen wallahi billahi waa ragii kiniisadaha galiyay way Soomaaliland dhulkoodi intay maalin aad dhisteen ayay nabadaysteen hargeysa macid baa isku disha maxaa ku dhahay Ibrahim Cid baa isku disha Barbara Cid baa isku disha Awdal Cid baa isku disha marka aan maanta dhulkayga nabadaysto ee beelahayga nabadeeyo ayaan wixii kala ka hadlayaa laakiin waa doqniimo ninka mudug hagaajin kari waayo ee Hiiraan hagaajin kari waayo ee Muqdisho hagaajin kari waayo ee Koogolaaday Puntland inay dawlad noqoto oo Kismaayo dawlad noqoto oo Jigjiga dawlad noqoto dhulkiisina baabaasan yahay waa toqonimada qodobka halkaas aan kaga baxayaa waxaan leeyahay nimanka daahir cala sawiyo xasan sheekh maxamuud iyo hawiyo waxaan leeyahay marka aad dhulkiina dhacsataan ee dantiina garataan Soomaaliland wax ka sheega qodobka halkaas aan kaga baxayaa qoladan kale ee farmaajaysan namid baan leeyahay qoladan farmaajaysan iyaga isku daalin mayno cashar waxa ugu filan taariikhdi afweyni تاريخ دي أفويني أي عشر قفلان نيكا فرماتش الله إلا هذا وحوكا سوچه ده عابد واق قربها اللي بوكا سوچه ده باشي سمالون والبحال نين مركو لنتو كنتو نين بيود دلان نين طولة دي سيها غاتشين كروايو باشي سي نبادين كروايينا إنو سومال اللان ورطاكو مشغولو واد ده منافقة دي حاسد نيمان والوغي هاي حارماتشان وحا أذيرو أفويني Soomaaliland hadduu soo faragashado waxa 10 ugu filan xarmaajo ninka Morgan la yiraahdo diintu ka baxay mucaataba oo suran cabsi uu SNM ka qabo markuu meel uu galo waayay kiniisad buu iska xadiri uu iska dhiibay meel uu galo markuu waayay ninka tuka la yiraahdo Mareykanka kiniisad buu ku dhuntaa Cali Samatarshan iyo la tasanu kiniisad ku jiray dadka taariikhda uu sameeyay SNM bay hayaan day way ogyihiin hadday mar labaad soo faragashadaana sidoodii bay kiniisadda ka xaadiriye mucaatabka qaadan markay meel ay galaan waayaan wallah waa nimanka inta haybtoodii qariyeen raxan weyn sheegan jiray de taariikhdeen ku dhignay waa loogi raxan weyn bay sheegan jireen raxan weyn ilaahay baa kugu dhaarshay sheekhaal bay sheegan jireen marka waxaan leeyahay qolada farmaajaysan waxay idhaahdaan afweyne dawladdi kama dambeyn war afweyne waa kii Soomaali kala dilay weeye waa ninkii aayadihii Ilaahay beeniyey weeye waa ninkii Ilaahay halaagay weeye waa ninkii culimada qoorta ka gooyay waa ninkii maanta Soomaali halka ay ku kala maqantay taariikh xumada kala dhex dhigay weeye
annaga noogu sheekeyn maysaane beelaha masaakiinta ee aad dulmideened 25-ka ku tilmaamteened dhulkooda dhacaysaan waxa ugu sheekeeyay innagu waynu isnaqaanahay mar labaad haddaad Soomaaliland soo gashataana sidii niintan magacii neefka ka masaxnaanu madaxiina maji u rogaynaa kiniisadihii baydun ku xaadir iyo macadta baydun qaadan wallaahi billaahi tallaah yaa af dheerida iyo mataqaanaa afka nool itaal baranbaro probogandaha iyo cayda aad miidiya la taagantay innagu waynu isnaqaanaa magiciinaanu ifka ka masixi mar labaad haddaad Soomaaliland soo faragashataan muqdishona martibaad ku tihiin sida laydiin dala rogona ilaahay baana baray ilaahay ayaana baray dariiqii afweynaydu raaci wallaahi iyo dariiqii morgan ayaydu kiniisadda iska dhiibiyaydu ka adimi kiniisadda ka xaadiri doonta qodobkan halkan kaga baxo waxa weeye horta halka laga soo dhacay waxay idhaahdeen Cabdimaalik Muuse Culdoon suxufi bay ku sheegeen Cabdimaalik Muuse Culdoon Cabdimaalik Muuse Culdoon waa nin reer Sheikh Saxaaq oo British ah maanta Cabdimaalik Muuse Culdoon uma xidhna Morgan iyo afweyne wuxuu u xidhan yahay Cabdimaalik Muuse Culdoon dadkiisii buu u xidhan yahay oo sharaf buu ku xidhan yahay sixirkii aad u soo dhigteen iyo kala qaybintii aad rabteen inaad nagu kala qaybisaana waanu iska garanay waana la soo daynaya haddaan noo xidhnaaday haddaanu soo daynin annaga ikhtiyaar kale uma nasteexaynaysaan annagaad isku kaaya diraysaan siyaasadday sameeyaan ma taqaanaa waxay mar walba taargaraystaan gobollada galbeedka iyo bariga waxay mar walba taargaraystaan dad Soomaaliland ka soo jeeda inay Muqdisho ugu yimaadaan oo si markaa ay iskugu keen diraan ay Soomaaliland u kala qaybiyaan maanta annagana kala qaybin maysaana idinkaanu idin kala qaybinaynaa shaxda degteen baananu idinla ciyaaraynaa wax alla wax mucaara idinku abaanu soo dhoweynaynaa miidiyahaynu ka wada dagaalamaynaa bal waa waxaad ka heshaan waayahay waxaanu leenahay nimanka Soomaaliland ku mashquulaya marka tuulooyinkiina iyo degmooyinkiina iyo beelihiina nabadaysaan 25-ka sano iscunayay isdhameeyey ee gaaladu u taliso ee amisom haysato ee ashahaatay Soomaaliland wax ka sheega haddii ay faraha nagala bixi waayaan faraha haday nagala bixi waayaan sidii South Africa ayaa harag laga saari doonaa oo dhalinyar baanu abaabuli kii Soomaaliya iyo calanka buluuga soo qaadaba distaaxan baa lagu karin doonaa inta harag laga saaro ayaa isagoo nool laamida lagu sii deyn doonaa wallahi billahi tallaah haday sheekadu way dhaaftay dowlad baanu ahaan jirnay Ingiriis baana gumaysan jiray iyo laba dal baanu ahayn sheekadaasi waa sheeko jilicsan suxufiyiintooda iyo fanaaniintooda sheekh iyo shariif dagaal baynu kula jiraan ummadda reer Soomaaliland waxaan lahay qaladkay inaga iska leh lixdankiina inaga u geynay oo ku macsuunay dowladnimadeen iyo xornimadeen mar labaadna wadahadal baynu la galnay wadahadalkaasi wuxuu keenay isku mila in maanta baraha bulshada laga caayo in amxaar lagugu sheego in lagu bahdilo magaca Soomaaliland baa guba oo aanay soo qaadin wallaahi ilaahay cadaaba magaca Soomaaliland laguma karo budlaan way sheegaan garow waxay sheegaan Hirshabeelle dowladda ummadda Soomaaliyeed bay idhaahdaa meelay dowladda ummadda Soomaaliyeed yaa doortay dowladda ummadda Soomaaliyeed horta sinjiyad iyo magacii bay ku dagaalamayaan ka waran adigii marka tira war anigu Soomaaliland baan ahayna waxay ku oranayaan amxaar baa tahay ilaahay baan kugu dhaarshay bal ayaan darada ka war amxaar baa tahay ku leeyihin iyagiina magacii Soomaaliyeed bay ku dagaalamayaan magacii bay sheegteen fanaanka Soomaaliyeed abwaanka Soomaaliyeed maxaa ku raayay ishaq suxufiga Soomaaliyeed madaxweynaha dalka Soomaaliyeed xooga dalka Soomaaliyeed yaani waxay ka dhigayaan midnimo in Soomaali meel kaliya laga xukumo marka adigu Soomaaliland tahay tirada fanaan Soomaaliyeed baana de kamid baa tahay iyagii baad kamid tahay marka ilaa waa kuwa siyaasadeeyay sinjiyadii bay siyaasadeeyeen oo dowlad ka dhigeen oo ciidan ka dhigeen oo ay qaran ka dhigeen markaad leedahay fanaan Soomaaliyeed baan intee ka mid baa tahay marka ilaa waa la siyaasadeeyay waxaa loo baahan yahay fanaaniinta abwaaniinta suxufiyiinta shacabka Soomaaliland in maadaama sinjiyadii ay siyaasadeeyeen ay dowlad ka dhigteen in shakhsi kasta oo Soomaalilandi uu ku faano Soomaalilandarinu yahay oo uu ku dagaalamo oo aanu ay ka dulqaadan fanaaniinta tegaya xamar fanaaniinta xamar tegaya iyo suxufiyiinta iyo abwaaniinta xamar tegayana waa cadowgeenna way nagaga daran yihiin kuwii mataqaanaa
afweyne way naga tirin waayo Soomaaliya waxa weeyo waa nacab iyo haasid weey dowladnimadeena ay ka xun yihiin jiritaankeena ay ka xun yihiin nolosheena ay ka xun yihiin waxa weeyo nin marka cadawgaaga qofkii ka raacay waa cadaw uu ka sii diran yahay marka kuwa xamar tagay waa cadawgeena way naga raaceen yaana inagu soo noqonin wixii inagu soo noqda xukuumadda waan taladeedan sheegi doonaa sidii South Africa loo galo waayahay allahumma salli ala muhammad qodob kale oo muhiim aan ka hadlayaa qodob kale oo muhiim ah reer Soomaaliland dadkani dagaal bay nagu soo qaadeen aad iyo aad u adag oo afka iyo qalina reer Soomaaliland waxaad moodaa inaad arin qaadkii lagu sixray malaa jigjigeena sixirtay anigu waan yaabanahay qaadkii baa lagu sixray malaynay arin muhiim aan idin sheegaya arin muhiim ah ayaan idin sheegaya arinta Soomaaliya markay noqoto aynu u midowno inagu Soomaaliland ahaan aynu u midowno teena dhexdeena aynu dhigno sida iyagu bay noogu midoobaan marka nin reer Soomaaliland la soo qaado dhammaantood iyagu isku cadawa way u midoobaan bal baraha bulshada u fiirsada marka nin Soomaaliland la soo qaado way u midoobaan iyagu marka iyaga dhexdooda ana siday doonaan bay isku caayeen laakiin marka qof Soomaaliland soo garab istaago dhinac bay ka wada maraan baraha bulshada u fiirso commentiyadooda waa la cadaabayaa waa la dhalaalinayaa qofka Soomaalilanta axmaar baa tahay maxaa kudhaayay sheegataa tahay Soomaali ma tihid af Soomaali ha ku hadlin qarararararara innagay noqotay innaga dhexdeenni iyo waxaanu kala saari weynay tii cadowga marka aan anigu ka hadlayo ta cadowga waanaan istaageerna oo aad garab istaagtaa marka dhexdeenna maafi mushkila waynu kala baxayna maafi mushkila waxba ma taana way nagaga wanaagsan yihiin xagga social mediana way nagaga wanaagsan yihiin xagga propagandada iyo cayda way nagaga wanaagsan yihiin waa ayaan daro qofku caayaya oo ku sircaayaya oo dowladnimadaadi caayo jiritaankaagi caayaya inaad haddana tiraahdo ma taqaanaa waalaanu nahay waxa xusid mudan kuwa maanta xamar tagaya Soomaaliland ka soo jeeda markii hore hawiyaaba xukumi jiray oo waxba ma ahayn hawiya waa dad walaalaheena dhibaatana inoo may geysan laakiin maanta waxaa xukumaya waa afweyne waa inanku adeerka waa afweyne Morgan baa jooga kuwa Soomaaliland ka soo jeeda ee Morgan iyo afweyne kabaha u qaadaya kuwaas way naga dhinteen Allah ya raxma raaximiin baan leenahay damiir iyo dadnimo midna ma leh hunguriga ka galay maanta inay Morgan iyo afweyne kabaha u qaadaan waa his dad weeye dad waa dhinteen waxaan odhan lahaa kuwa Morgan iyo afweyne kabaha u qaadaya waar aniga ii kaalaya aniga suuliga aad biyaha ii geysaan iyo istujada iyo biyahaad ii dhigtaanoo gurigaad ii masaxdaan ii kaalayaan leeya kuwa taasaa ka qiimo badan oo wallaahiya damiirkii baa dhintay war dadkaagii la laayay iyo dunyadaadii baaba'day maxaad ku bedelatay cali samad tarbiya haliya qaran ku sheegeen Morgan baa la taliyay oo maanta farmaajo tuka maraykanka jooga dadkii ku dhibaateeyay lama xukumin hantidaadi iyo dowladnimadaadi iyo ummadaadi la baabiyey waxba kumaad helin maanta inaad masab yar ku bedelato dhibtaadi kuwaasina ma matalaan laakiin waxaan odhan lahaa ii kaalaya aniga xamaamka adii geysaan biyaha aan ku meydhanaya taasaa ka qiimo badane wallaahi billaahi tullah waa yahay ummadda reer Soomaaliland mid baan leeyahay hadalkii waa dhammaaday jawaabiyo soomaaliya faragelinta ha naga daysa iyo dowlad baanu nahay iyo ingiriiskaa na gumaysan jiray iyo lixdankii baanu isku biirnayo sheekadaa way ka soo gudubtay tadakhul bay bilaabeen in maanta Soomaaliland gudaheeda ay ugu ololayaan qadiyadda Soomaaliya in maanta abwaaniin reer Soomaaliland hargeysa gudaheeda ay farmaajo uga gabyaan sida abwaanka la yidhaahdo muxuu ahaa nageeye cali khaliif abwaanka la yidhaahdo hargeysa dhexdeediibuu ayuu uga tirinayay halka cabdiqays iyo hadraawi iyo mataqaanaa maxamed mooge iyo ilaahay u naxariistee 10 sano ay u xidhnaayeen kelmad keliya ay yidhaahdeen bay 10 sano u xidhnaayeen maantana hargeysa gudaheediiba ayaa afweynay inuu qadeerka waa looga gabyaya waa ayaan daradayna haysta weey sheekadu waxay gaadheer aad iyo aad xasaasi u ah hadalkoodii baa batay caydoodii baa badatay ummadda reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa halka aynu maanta ka dhimanay waa saxaafadda madaxa bannaan iyo suxufiyiinteenni oo Soomaaliland nimada iyo qadiyadii ka dhimatay
fanaaniinteen iyo qadiyadii ka dhimatay magaca Soomaaliland ku faanaan baahad maanta ma aheyn ilaahay anigu aboon Soomaaliyeed baan soo to Soomaalinimadii la sheegtay ma Soomaaliyad ka mid tahay marka waxa weeye xukuumadda waxaan kula talinayaa wada hadalka Soomaaliyeen soo xidho ko sixir barar baa dhacay abaara jira ilaahay naga dulqaado dadkii waa la sirxayaa oo hargeysa iyo burcay bay ka bilaabantay imika in dad badan la sirxay oo la qafaashay oo dad waaweyn waliba maxaan ku raayay caruurtii baa la xadayaa hadii ilaahay ku roon yahay ajnabigii baa nagu batay oromadii iyo qadaad weyntii way nagu bateen markaa taladan siinaya xukuumadda waxa weeye ama wiirtooda ha fulisoorta wixii xamar taga waa inay dhalaalisaa haddii dhalaalin weydaa annaga dhalaalin oo amniga khalkhal gelin doono kii Koonfur sheegta bac ku dhalaalin wallaah wixii xamar ka imaada waa inay cadaabta qodobka koobaad qodobka labaad wixii ajnabiya Soomaaliland jooga ha raafto waayo sixir bay bilaabeen caruurtiina xadaan bay bilaabeen amnigii iyo dowladnimadiibii khalkhal gelinayaan Soomaaliland xukuumaddu waa inay raaftaa wixii jooga ee ajnabiya oromada qadaad weynta waxa waxa soo dhan waa in dalka laga saara laba wixii siyaasadeen iyo arrimaheena soo fargashada shacabiya dhalinyarba qof waliba halku joogaha loogu tago la yidhaa war maxaad naga rabtaa maxaadna kaa daba dhigay ee naga doonaysa qaabkan loola xisaabtamo weeyaan dhalinyartu waana isku duubnaataa cadowga waa inaynu u midownaa maanta waxay ku leeyihiin Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay ma markada afweyna qabtamay dowladi ka dhalatay waxa wax laga xumaada ah oo weli imikaan la yaabanahay ninkii xasan sheekh maxamuud ee dimuqraadiyadda wareejiyey ee dhulkiisii daarood ku wareejiyey xitaa umay mahad celin oo wallaahi iyo duqnimada haysata dadka ilaahay ilaahay baa kugu dhaarshay umay mahad celin xitaa waad mahadsantay xasan sheekh maxamuud oo may odhan waxay yidhaahdeen dowlad afweyne ka dambaysaba ma jirin afweyne ninkii diinta ka baxay aayada ilaahay beeniyey maanu ahay waxay ku leeyihiin dowlad baa ka jirta yaa dow yaa la doortay afweynaaba la doortay oo soomaali baabiyo kala dilay daarood baa la doortay waa hooye iyo daarood un digriye milifle lama dooran isaaq lama dooran ciise lama dooran samaroon lama dooran jareer lama dooran dir lama dooran biyamaan banaadir lama dooran yaa la doortay bal waxay naga dhaadhicinayaan eega iyo sheeko xumadooda qabyaalada dhaafa dowlad baa inoo dhalatay dowladda dhalatay meeday afweynayna kuwaadeerka waaba 180 xildhibaan meel qolo ku doorteen intuu sirxay waa hooye dhulkii kala wareegay mee waxa la doortay dimuqraadiyad iyo waxaad ku sheekaynaysa iyo dowladda dhalatay yaa la doortay 425 baad wax ku doorateen ummad dhan baad 25 ka dhigteen maanta muqdisho waxaa ka dhacay weydii ka arkayay ninkii farmaajo faanka iyo tarrogta nimankaa wax ka faan weyn ciida ka mushahar baan u qorayaa waan midaynayaa dowlad dhisa maal dhisayaa qarararararara nimankii waa halkii ilyaas burce cambuuladii oo dhan baa lagu leeyahay askartii oo godobsani waa kuwii dee waa kuwa xamar qabsaday iminka garowe nimankan puntland sheeganaya Soomaaliland u sidaa ugu soo maqanee maraykanka caruurta dhalinyarta u dhiibay ee al-shabaab ku shaambadeeya ciidankoodii 10 sano mushahar lama siin meel walba isbaaray dhigteen ninkii cabdiweligaas wuu ka cararay puntland wuu ka cararay waxa ciidankaa ku duli doona buus balad weyne ciidan aan mushahar la siin baa jooga bal dadka ciidan kooga yare maryaaloolka mushahar u waayey unbaa sida inoo soo eegay ilaahay baa kugu dhaarshay ninkii cabdiweligaas puntland wuu ka cararay deyn baa lagaga leeyahay askartoodii cambuuladii baa lagu leeyahay gaajay u bakhtiyeen bal dadka noocaas unbaa adiga adigoo dowladda askarteennu 4,000 ayay ku dhadhow yihiin askarteenna Soomaaliland 25 bisha mushaharka la siiya 25 bisha mushaharka la siiya qalabkoodii maxaa ku raayay cuntadoodii gunnadoodii baa u dheer sanad walba 4,000 oo sarkaal baa darajada lagu taxaa darajada bal waxaa iskaa gala inta midiyihii lagaaga afbadiyey oo propagandihii lagaaga afbadiyey unbaa adigoo dowladda oo miisaaniyadaadii maraysa 400 milyan bay miisaaniyadaadu maraysa ciidankaagu 4,000 buu ku dhadhowyi mushaarka 25 la siiyaa 5 doorasho oo xor iyo xalaalaad gashay 5 doorasho oo xor iyo xalaala oo 1-man-1-4 oo sidaa sanduuqa loogu riday ayaa lagu doortay madaxdaadii oo shacabkaagu soo doorteen wadanka wadamadaadu waa amni
ciidan kaagi iyo maalin walba hariya habeen ku shaqeynaya jooga oo 25 ka bisha mushaar la siiyo inta laga badiyay ayuun baa lagu leeyay saaqlaan mirqaanlaan xamaarlaan adiguna waad aamusaysaa waad baqanaysaa war dadkiin iyo waxaan ku dhacay baan garan lahay habrashadan meesha kaga timi miidhiyihii af soomaali baa laynagaga baday ilaan tala kale ma hayaane waa kuwaa ciidankoodii bakhteeya waa kuwaa qaraxyada ku socda waa kuwaa barakacaya waa kuwaa taliya towfiiq ku heshiin leh qabyaaladta u xun baa xamar taalla 425 bay idhaaha qabiil baa wax lagu doortaa daarood iyo hawiyun baa isbedelaya soomaali kale la doortay cabdi ismaaciil samater markuu tegay maxaan ku dhaayeen muqdisho cabdi ismaaciil samater iyo axmed iyo waxay sameeyeen xusbi hiil qaran la idhaabay sameeyeen waxay is idhaahdeen somalilan de somalilan hadday aniga igu imaadaan axmed ismaaciil samater iyo madaxweynaan u dooranayaa wallaahi wabilaahi watullaahi inuu maamulo waan jecel xamar bay tegeeno xusbi hiil qaran la idhaabay sameeyeen gabadh markaa ka mid a xusbigaas oo cabdi ismaaciil samater isku dhow yihiin isku jilib yihiin ayaa waxay markii xasan sheekh maxamuud la dooranayay bay ahayd sheekh shariif bay ku tiri sheekh shariif oo haddii aan codkayga ku siiyo awdal bay ka soo jeedaa haddaan codkayga ku siiyo ra-iisul wasaare maadii dooran sheekh shariif intuu qosol u dhacay buu yidhi halkeed haysatay horta isku rogaba mayadaa ku idin qaata ilaahay baan kugu dhaashay ninkii cabdi ismaaciil samater iyo axmed iyo ilaahay sameeyaa ku dhaartee muraara dilaaci horta axmed ismaaciil samater waa kii hargeysa ku yimid cabdi ismaaciil samaterna sidii loolaa halkeed haysatay daarood iyo hawiya wax loo laayay adeere iskaag meesha dhakadiisa waxaad moodaa dooxi xaar wadeen inay ka dilaacday bidaar timaa cali khaliif galeer maalin keliya ayay kaga xayuubiyeen ma naf bay u hayaan waxay rabaanuun inay dadka inagu diraan oo soomaalilaana kala qeybiyaana naf uma hayaan may nin samaroona madaxweyne ka dhigtaan hadday naf u hayaan may nin dhulbahantaa madaxweyne ka dhigtaan gobollada bari iyo galbeed bay idhaahdaan awdal state iyo khatum state may iyagu wax u doortaan wax ka dhigaan sool sanaag iyo cayn bay garowe siiyeen garowe ayay sool sanaag iyo cayn siiyeen saddex xildhibaanna waxay siiyeen dadka sool sanaag iyo cayn ka soo jeeda oo ka tiro badan oo ka dhul weyn ma naf bay u hayaan ilaahay baa kugu dhaarshay inta lagaa siyaasad badiyey iyagoo naf isku hayn iyagoo naf inoo hayn ayuu midiya lasoo fadhiistay ayuunbaa adigii dimuqraadiga ahaa ee maanta maansha allah ee afrika iyo geeska afrika ugu dowlad wanaagsanaa ee nabadda haystay ee midnimada haystay uunbaa waxaan ku dhi lagaaga badinaya adiguna walaalkaa intaad iska eegayso waxaaban arkayba dad reer soomaalilan oo weliba beesha dhexa ah oo qofka caaya iyo commenti ka bixinaya wallaahi fariid baa tahay haa way jirtaa wallaahi waa anigaa arkay intay sidaa tahay bal ilaahay baa kugu dhaarshay ayaan daradayna haysata mid kalena way jirtaa suxufiyiintooda u fiirso suxufiyiintoodu waxa keliyay ka midaysanyisiinay siyaasiyiinteenna markay waraysanayaan in ay sawir fool xun soomaalilan ka bixiyaan waxay soo qaataan waxyaabaha negatifka waxay soo qaataan colaad aan jirin waxay idhaahdaan waxaad xasuuqdeen dadka awdal ka soo jeeda waxay idhaahdaan waxaad xasuuqdeen gobollada bariga markaynu idhaahdaan waana dhibaataysteen oo dalka igibaad baabiseen idinkuba soo idinkii xasuuqa bay idhaahdaan yacni intaa waxa ay ka shaqaynayaan xumaheenay ka shaqaynayan waxay u midaysan yihiin dowladdeena inay baabiyaan oo jiritaankeena baabiyaan haddaba waxaa ka sii liita ka soomaalilan sheeganaya ee ninka baabiinaya ee dowladnimadeena iyo jiritaankeenna wiiqaya ee nacaayaya ee borobogaanda iyo caymar walba ee naxaqiraya ee naxaasidaya qofka walaalaa ka sii liita warkaasi walaalinoo maaha waa cadow weeye waa nacab weeye xaasida weeye nacab weeye halkuu walaal kuugu noqday noloshaaduu ka xun yahay arsaaqdaaduu ka dahab shiil waa nin ganacsada ah ninka ganacsadihii shaqo kumala siyaasad iyagaa u baahan haddii xawaaladaa dahabshiil laga xidho wallaahi waad yaabisa aad iyo aad baan idiin salaamayaa soomaalilan ha noolaato cadowgeedu ha jabo wixii koonfur ka soo jeedaa waa cadowgeena meel ha looga soo wada jeesto wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu